السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هبي من أحسن إذا أنتي ملك صدفاء عالم كتوكتان عاوة مش ما أنتوا أزدي لا تنوبيشكوا السنة دل الله بكم لا تنكا وحين كي يقدرنا هدي على إدمو حيصدي مراها سام فوركس عاوة مركا وحاسكالة إنك صناع قرها اللي قلنا يو أرضي ذا ليفل فور الشغل يصير كتري وعاوة إذا وقت جوسا محين يجا نسين دونا هدي على إدمو هبين دمبي هبين كحجة هدي على إدمو عاوة حنسين لنا أرضي ذا بيزجا ka gudbaysa qolka level 2 ayaan caawisayno number aad u badan ah hadaan ka gaarsiin karno insha Allah intaan marka xisada bilaabin dhanka Facebook waxaan kanahay live in kanahay marka ardayda waxaan codsanayaa inay Facebook ay share gareeyaan si arday badan intaysan teamkeena ka mid noqon ba si ay xog fiican u sii helaan insha Allah qof follow Facebook tag page ka raadi hadaan hore kugu jirin page kaas waxa la some forex online glass page ba ku qoran هلا الراديو طبعا صور كي جاي صارن أتقو قرن دونتان ده بدنا فيديو جوه هدرتو عن إذا لها اللي هو لايف مركا قفلوا بقى إن شاء الله فيديو جا شير تاب سوى الله سوى الله بدني أي برنامج حقوق جسي هلام بقى أنت إسن تيم كنا كم من نغمة سيحق في عنه هلام وشير قريب بليز وشير قريب قفكو ويفي عن تاي ويفوض هاي ويفوض هاي سكون سوى جلين فارقس بارك إنه أركقاب حلو برنا حتى واستياس كريا وحال إنه بران كرا يونس بران كرين وسقاس كريا ما إن شاء الله فيصل علي كروس وغاد إن شاء الله معلمين تا إن شاء الله كره الله وغاده فيصل علي وهي مغنيه وضي كروس وغاد ان شاء الله وهي هي قفله بفيسبوك ان جه شير تاب فيديو فيديو غا شير غره ان شاء الله بليز سي ولاله بدن اي وغا فايديستان برنامج كا قاب كو خلو برنيو قاب كا سؤالها لو ويدينيو سيده و خصونيان سي قفكو برنامج كو سي بوكتبا وحان جعل لهي ان قفكو برنامج كو سي بوكتبا ما شاء الله بليز شير غره شير غره انت نحسد الله بلابين شير غره ان شاء الله او ما علني حالي بقول شير بان عطسدي ما شاء الله بقول يو كنتني كو شير يا فيديو يا حالي كو دعاي انك بدن لبكون يسدد بقول غوفنا وا داوت انا حق في عن واه استنى داس حالي فيديو داوتي ما شاء الله انت حقت داوتي وركنا الى 10000 قف وا غاده ha qofku waxaan rabnaa inta san lacag ba bixin isdiwaan gelin inuu barnaanka iska qiyaaso inuu baran karo kale marka naga la qayb qaata hawshaas ardayda iyo saaxiibada kale u share garay video insha Allah wa haga en ardayda basic ga checklist ay ku gudbayaa salaamu allah ayaa insha Allah ina wax xiriirin doona microphone ku siidan doona soo keyga doona qolka ardayga ka soo hadlaya salaamu allah soo qabso ardayga ku horeeyo siidan insha Allah hostiga la wareeg aad iyo aad ma qasan tahay oo si gaar ah loo reegayo iyo qodob insha Allah ama sida aan ardayga ugu horeeya waa Najma Abdi Najma Ibrahim okay naga magacayda halkan waa kan nahna jibrama okay hala najma hadka furo waya najma ibrahim ali ayad ufata najma soo dhaw sad najma soo dhaw na dhamaan ardaydan waxaan la socodsiinayna arday kasta waxa la weydiinayaa afar su'aal na وهي هي نجمة إبراهيم علي سرو أستاذي جيت شوفت نجمة حاجة على مقدشو مقدشو جورما يا الصومالي فوركس كم نقط حاكم من قضية سدادي طبعا كبشان جن واحد اللي بيجرو
masha Allah tuban maalmood badan la joogtay waxaan damaanaysa qolkii labaad ba ku jirtaa oo arinta caawin aad ka gudbtid waayay ay in ii sheeg macallimiinta ku caawiyay aad rabtid inaad u hambalisid caawa macallimiintii caawiyay waxaa ka mid ah ustaad salaamullah aad buu u mahadsan yahay sidoo kale doktor hanad wuu caawiyay asigana sidoo kale aad buu u mahadsan yahay aad baa mahadsantahay labada macallin insha Allah hambalyadooday maqashiya facebookana ku soo qoro insha Allah zoom kana ku soo qor dhiirigelin sameeya masha Allah si wacan najmo u caawiyay najmo waxaan ku weydiin doonaa dhowr su'aalood insha Allah haddii aad laydmo diyaar baa tahay soo ma waaye su'aasha ugu horreysa ku weydiinay waxa weeye waa maxay forex forex waa in la isku bedelo lacagaha tribka lacagaha qalaad waa erga forex waa exchange in la isku bedelo laba lacag ama in ka badan ama waxaa dhihi karaa isku bedelka lacagaha qalaad waaye isku bedelka lacagaha qalaad okay muxuu kaga duwan yahay haddaan su'aal labaad ka weydiiyo suuqan forex-ka suuqa sarifka caadiga aad taqaanid magaalooyinka aad joogtid muqdisho kale iyo kan aad baranaysay muxuu kala duwan yahay wax laba sarifka waxba kuma kala duwana laakiin waxay ku kala duwan yihiin aqoonta oo kale inaad taqaanid suuqan kanna waxaa ugu shaqaysanaya qaab online ah gurigaada adoo joogaa ku shaqaysanaysa kaasna online uguma shaqaysanaysid intaasna way ku kala duwan yihiin laakiin sarif ahaan markii la dhaho waxay ku kala duwan yihiin inaad suuqan forex-ka wax ka taqaanid waaye jawaabaha ay bixinaysa najmo ardayda ayaan weydiinayaa haye ma sax mise waa khalad maasha allah cabaaska wuu kuu saxay maxamed waa saxay xamse waa saxay cabdirasaaq cali ducale waa saxay cali tifo waa sax buu leeyahay dawiil waa sax xuseen miraaf waa sax mukhtaar waa sax maasha allah su'aasha aan ku weydiinayo u dambaysa waxay noqonaysaa casharada waxaad kusoo baratay haddii aad soo martay casharada gamlin waxa laa gamlin gamlinku muxuu ahaa maxaa kusoo bartay gamlin gamlin qof khamaaray oo kale gamlin casharada inta afar laataka cashir gamlin kuma arkin ustaadi ma kuwa ingilishka diyaarisay mise kuwa af soomaaliga kuwa soomaaliga kuwa soomaaliga diyaarisay waayahay isagu waayahay kuwa soomaali laftoodan su'aasha kaa weydiinayahay casharkan kuu geynayaabe igu jir waayahay sawirkaa sharaxaad naga sii casharkaas meedan baran haddaad baratay bal sharaxaad naga sii wuxuu ka hadlayo waa qof suuqa iska gala asigoo macnaha aan u fiirinin suuqaas oo macnaha asigoo qof aan aqoon u lahayn suuqoo iska galay ku nasiibsa camal kuu gala ama qamaar camal good jawaabtaas ma saxa mise waa khalad maasha allah maasha allah maasha allah maasha allah waad saxday gamlin waxa weeye waa qof khamaaraya weeye waa qof suuqan aan baran youtube-ka intu meelaha wax ka ararkay dabeedna yar suuqan aqaanaa oo gelaya dabeedna khamaar ciyaaraya waxa weeye gamlin markaas saa darteed forex-ka daart inaad baratid oo ka shaqaysatid wuxuu u baahan yahay education iyo khibrad buu baahan yahay waayo ardaydaas automatic way gudubtay hambalyadeeda maqashiya najma hambalyadeeda facebook-a lagu soo qoro najma hambalyadeeda facebook-a iyo zoom-kaba igu soo qoro insha allah najma maqashiya insha allah hambalyadeeda najma maxaad kula talin lahayd ardayda najma ibraahim cali muqdisho joogtaa ardayda talaa siinaysid maxay tahay ardayda talada siinaya waxay tahay marka ugu horeysa ardayda oo isdiiwaan gelinayso kale oo marka hore kusoo biirayso inaysa ku wareerin anii sideeda maalmood waxyaabaha ee hadkaamiyey waxaa ku mid ah dheeman oo kale dheema akoonka dheemaha aa ku mashquula ana waxba ka aqaanina wax badan isku rafaadiyey inaysa isku mashquulin casharada afar laataka ee kasoo baxaan kabacdina waxyaabaha kalena markaasna ay fiiraasadaan laakiin ay waqti badan iska gelin
sidoo kale waxaa ku dhiirigelinaa inaysan real iyo waxyaabahaas aynu ku mashquulin ee dheemahaas ay ku soo baxaan ilaa ay ka gaarayaan advance ama meesha ugu dambeysa oo qofku uu ku guuleysan karo. aad iyo aad baad umahadsantahay Najma. Ardayduna way ku dhegeysanayaan, kuwa waxbarashada ku jira qololka iyo kuwa aan weli soo gelin ba caawa ku daawanayaan codka iskaxdu insha allah. Macalin salaamullah baan ku gudbin doonaa qololkana kaaga saari doona haddii alla idmo. Salaamullah, arday ku xiga soo qabo. aad iyo aad baad umahadsantahay. Liban Cabdullaahi Xasan ayaan ugu xiga. waye Liban Cabdullaahi Xasan, microphone iska qaad. Liban, magacaaga saddexan iyalkaa joogtan la wadaag. Hello Liban. Liban, microphone ku walaal ku furan yahay. Magacaaga saddexan yar ka joogtid. Ardaydu aad bay u baahan tahay. Salaamullah. Liban, codka xiro u soo noqonayna arday kala sii. Okay, ardayga ku xiga Cabdulcasiis Axmed Nuur, isagana codka furi doona insha allah. Cabdulcasiis ma arko, ma furta? Cabdulcasiis kuma jiro, ardaygaas waa ka wareejinayna isagana. Aya inta badan ardada zoomka magaca u qoran ee whatsappka isma lahan, marka inaan isku raadin maahan. Okay, chatka kusoo qara. Liban wuxuu leeyahay maxay ka khaldan? Libanow, waxaa ka khaldan walaal mikrofoonka ku furnaa, waadna halleel aaday cabara baan ku yirin. Intaasaa ka khaldan Libanow. Okay, Mukhtar Maxamed Maxamuud, qolka checklist ee kaaga ku jira WhatsApp-ka gacanta way u taagantahay. Mukhtar Siid iyo Maxamed Xuseen, rag badan ma arkaa. Okay, wax ka soo hadlay Farxiya. Farxiya aan furi doonaa insha allah. Ardayda kale magacooda isma lahan. Farxiya, codka furo. Farxiyo, codka furo walaal. Farxiyo, ladan baa kugu qoran, microphone-ka iska qaad. Liban codka u furmay, marka isaga su'aalaha qaad insha allah. Liban mar walba u furnaa, uusan hadlayn. Liban codka ku furan yahay, halow bal dheh. Farxiyo, adna codka furo. Farxiyo, ladan. Hello Liban. Liban iyo Farxiya maayo qof kale u yahay. Ustaad, hal mar ardayda waxaan ka codsanayaa in ay qolka jeegelistii ana level 2 jeegelistoonka ay ka soo hadlaan, magacahana ay soo xaqiijistaan. Arday badan ayaa gacanta taagan tahay, magacahoodana ma xaqiijisna. Marka fadlan magaca soo hadajiyo. Farxiyo, codka furo oo ku furan yahay. WhatsApp-ka ka soo dhaleysa. Waa sidaa uu sheegay macalin Salaamullah, ardayda haddeer level 2 checklist-ka ka hadlaysa waan arkaa. Diyaar baan ahay baa ku qor. Diyaar baan ahay. Magaca aad ku wadatid Zoom-ka bal soo qor. Maxamed Cabdi Cali. Maxamed Cabdi Cali, microphone-ka ku furan yahay. Microphone-ka iska qaad, Maxamed Cabdi Cali. Waa diyaar waa ii furan yahay. Good, waa yahay. Waa maasan tahay. Sidaa Maxamed oo kale, magacaaga ku soo qor bal qolka level 2 ku soo qor. Si halkan lagaa garto. Magaca Zoom-ka kugu qoran ku soo qor insha allah. Maxamed, Maxamed Cabdi Cali, xagee joogtaa? Waxaan joogaa Ustaad, waa mahadsantahay. Waxaan joogaa Muqdisho. Okay, macalimiinta asilada caawa u hambaliye
oo halow wada hambaliyay ku soo caawiyay nala wadaag waa mahadsantahay ustaadi macallimiinta isoo caawiyay waxa kamid ah ustaad salaamullah sidoo kale ustaad cuuke sidoo kale ustaad kar oo asna ablankayga ah marka maasha allah maasha allah salaamullah cuuke iyo karar saddexa liderba fadlan ila dhiirigeli gacanta laguma haysto dhiirigelin u samee ducada u raaci oo ay qof walaalkiina soomaaliyeed ayay soo saareen oo ay soo tamantaabeen soo gaarsiiyeen level 2 caawo inuu isu diyaariyo inuu ka gudbo marka dhiirigelintu aad bay u fiican tahay waa shadaal keliya ee tiim ku shaqeynayaba cid lacagna ma siiso marka liidarada u dhiirigeli fadlan xitaa lambarkooda loo dhiirigeli maxamed cabdi goormaad ugu soo biirtay ustaadi waa mahadsan tahay waxaan ku soo biiray tiamka forokis 15-kii bishan okay waa yahay saddex su-aalood maan ku weydiin haddii aad laydmo dabcan 14-ka 10 waad diyaarisay oo waad ka baxday oo macalin baa kaa dhegaystay oo kaa saxay oo ku gudbiyey halkan waa fagaare waa lagu hubinayaa oo keliya inaad markaa saddex su-aalood unbaan ka soo qabanayaa teelteel waxaan rabaa inaad saddexa su-aalood iga jawaabto insha allah aadi aad insha allah insha allah biidnillahi kariim waa yahay lacagaha la sarifo imise gruuba loo qeybiyaa ama waa imise kooxood waxaa loo qeybiyaa 8 kooxood 8 lacagood aa la sarifaa waa common currency-ga 8 lacagood baa la sarifaa common currency badii sheegtay waaya taaba iga jawaab common currency-ga 8 lacagood bal 4 kamida 8 ugu waaweyn dunida 4 kamida ii sheega ardaydun ha qortaan revision ha u noqoto waxaa ugu horeeya USA euro GBY iyo GBP haye arday commentiga igu taageera ma saxba mise waa khalad maasha allah arday revision baa noqonaysaa waa sax bashiir cabdirsaaq xamse daa'uud jamaal axmed xirsi galaxy maxamed barkhalle maxamed subeer yaxye maasha allah su-aashaas waa saxday su-aasha labaad rabaa inaan ku weydiiyo waxa weeyaan major currency waxaa looga jeedaa major currency waa maxay major currency major currency waxaa la dhahaa 8 lacagood oo la sarifo 7 kamid ah markii ay la socoto lacagta USA oo lagu sarifo jawaabta arday haya si xaraga leh ayaad u saxday maasha allah hambaliyaan kuleeyah hambaliyo su-aasha u dambeeya saddexaadan ku weydiinaya waxa weeye marka laga hadlayo falanqaynta suuqa imise nooc baa suuqa loo falanqeeyaa waxaa loo qeybiyaa 3 qaybood aa loo falanqeeyaa jawaabta saddex jawaabtay siiya commentiga igu taageer maasha allah waa 3 maasha allah maxamed cabdi cali hambaliyada siisraacaya hadaba saasuu ku gudbay qolalka o dhanna ha la geeyo insha allah maxamed cabdi cali oo jooga muqdisho ablaynada u xuseyn ay ka mid ahayn cawke karar iyo salaamullah facebookna ha looga commentigarayo ha looga hambaliyayo maxamed talada ardayda siinaysid ama caqabadihii aad la kulantay aad isleedahay qofka cusub way qabsan karaan maxaa ka mid a ustaadi aadaa umahadsan tahay horta marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa dhammaan macalimiinta iyo lidalinta iyo intii si qaasa ii aniga ii taageertay ama ii caawisay oo karar iyo macalin salaamullah iyo macalin cuuke waxaan leeyahay ardada dhammaantiin oo mahadsantihiin iyo intaasba bacdamahaddaas waxaan leeyahay ardada wax ka barata IML ama some forages inay ay dadaalaan wax kastana dadaal baa lagu gaaraa keliya muhiimadda waxay tahay haddii aad maantay aad shaqaalo tahay waxaa lagaa rabaa beri adiga in lagu shaqeeyo dabcan waa inta aan rabay inaan kula dardaarmo oo ah inuu qofka asagu hal abuur ama wax la yimaado oo gacantiisa asagu wax ku qabso usuu qof inoo hoos joogin oo weliba tan maanta aad noogu badanaa dadkeena weliba soomaaliyeed taasaan aad ugula dardaarmayaa caqabadihii walaahi igu yimid aniga caqabad saasa ma arag inkastoo aan ahaa arday shaqaale ah labadaba iskuano arday ah haddana aan shaqaale ahaa oo dhibka haysta ahayd inaan shaqaalaha inaanan xiliyada qaar suumanka aan soo gelayo kale ama aanan yacni aan si toosa u heli karin soo shaqaale waa taqaanaa waa askari la kiciyo soo marka waxyaalaha inaan barto forkis igu dhiirigeliyay bayna ka mid ahayd marka waxaan leeyahay ardada iyo macalimiintaba khayr badan baa inii rajaynaya iyo guul iyo inaan gaarno heerka aan rabno aad baad umaadsan tahay gacanta insha allah inoo deji codkana iska xidh hambaliyo mar kale kuleeyahay insha allah levelka 3 baad ugudbi doontaa guul baan ku rajaynaya inaad ku dhaafto insha allah kaana
waayay waxaan siinayaa qolka checklist-ga ayaan isha ku haya waxay muuqanaya oo ardayda magacyada soo qoray Muqtar Maxamed waxa kale oo ii muuqanaya Tawfiq Maxamuud Cali Cabdi Casiis Dawiil okay masha Allah Ahmed Maxamed waayay waxaan siin doonaa Muqtar baan horeysiin doonaa Muqtar microphone-ka waan ku furay walaal haddii aad maqlaysid waqtigaada inoo ilaalinaya مختار مجا عاجا ولا الوان ومكفوق سكغات ها سودو مختار ها ودو هاي وان السلام يا دمانكين وان كاغاد ناي مختار محمد محمود هل كانت شكتين لو ذاك يقورتات كم من نغطي تنوينها سومالي فوركس ولا ولا يشلي هورا صوق اللي وان اسكام شغولي وحان صوق اللي فضبي صبح لاسم جينو ديسمبر او شلا ديسمبر واي هاي ان معلمين تاكو عاويساي من الوضع اكرتا من قعودة انا قاعد وحا عاويون ابلايني احا محمد بلاك محمد بلاك ها ما شاء الله ادقون وحا جوكتا مقدشو ها مقدش انت ها واي هاي محمد بلاك اي دي رقلي هالمرا دي رقلين هنبالي او صغرا ما شاء الله او صغر رعي محمد بلاك وار نينك سو ساري مختار اما سو عاوي اما سويتا من تابيي عاوينو هالكن سو يستاقو فقاراه يمادو سو غارسيي حنبليديسا فلان هيغلا بخيلنا محمد بلاغ محمد محمود بلاغ دنكا فيسبوكنا بليز ان كهلو فيسبوكنا ان كهلو ان شاء الله حنبليديسا واي مختارو ان وحن كويدين دونا وان هبا افرلاتك وا كسو غيبتي او معلي سلام الله وك سو جيغريي او عودبا سو دوبتي وركا وان هيا لكن وحن ربنا مخاي جوست وحن ربا ان 3 سؤالات كلي ان كويدينو ان ان هوبينو بل ان اد وحن فهمتين كلا ديار باتاي سوما اوكي واه ان شاء الله وصلت يا سؤال عشان كويدين مختار وحا ويه لعقها لو يقانو ماينر ماينر اما كروس يا صبرتي حي ان ولا عكسته او ان يو اس بي ان لسعون ولا عكسته ان يو اس بي لسعون هيه كومنت جايسيا كومنت جايسيا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله تاس وحا ويه ارديدو دن نجمه داوود نجمان لا يحيى احمد محمد شريف عوالي زكي احمد حرسي علي تيفو احمد حرسي شريف عوالي نمعو ما شاء الله دلمر عبد الرزاق اكتف قد وحوى سكر عن سؤاشاس سيح الرقالة فضوط اياد نووش الرحضي اياد نوفان سيسي سؤاش الله نكو يدين وحوى محل لغة شدا بيب بيب محل لغة شدا بيب بيب ها بيب محل لغة شدا معنيه ساكو نيقا ميسا وحوى تاقنية waxa uu taagan yahay bib maxaa ka faahfaahsantaa waa maxay bib bib waxa weey waa gudka afraad oo waa decimal ahaan tira marka lagu siiyo gudka afraad weey waana waxa ay noo sheekala qofku waxa uu faa'iido iyo waxa uu maxayday waxa uu faa'iido waxa uu khasaare waana waxaan ku sharaxi karnaan oran kara isbeddelka suuqa jawaabta isoo dhowr qaabood u kala sharaxay maxaa ku baxay ardayow yah waaye waaye su'aasha labaadna mashaallah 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 waa lagu taageeray sayid umar baaxitaa ii muuqanaya caawa al-adala ii muuqanaya seerar abdullahi najma ibrahim waa lagu saxay taasna waa hanbaliyo su'aasha saddexaad ee u dambeysay aan ku weydiinayo waxa noqonaysa arday cusub ah wuxuu rabaa tala ku weydiiyay wuxuu ku yiri ma dheema account baan ku bilaabaa mise real account maxaad kula talinahay waa common searches talaahan waxaan kula talin lahaa inuu dheema account ku bilaabo waayo dheema account waa training hadii uu dheema account ka geeyo guulo waxa markaa uu noqonayaa qof fahmay oo markaa real account-ki gali karaa laakiin hadii uu soo isticmaalin dheema account wuxuu halis u yahay inuu khasaaro galo ama uu qof markaa caadi ahayn uu noqdo مختار حنبليديسا يان وقتي كا غادين وا بنان بو دغن يا واد ارغتان ولي واخ بنان دغاي حنبليده مختار مقشيه مختار ما شاء الله اورد بو كوغد بن مختار مختار اورد بو قولول كو دنه لوغه حنبليهو فيسبوك حنبليسان كاركو مختار تلدا اد سينيسيد اردايدا ولالها ايغا سومالييد مخاي تاي عاو كوريسانيا مختار ها ها وفقنا
ardayda talo maxaad siinaysaa? Maxaad aad kula talin lahayd ardayda? Waxaan kula talin lahaa in ardayda horta inta badan markaan eego weliba ardayda dadka inta badan waqtigooda waxay gelin jireen games gelin jireen ama ay ku dhex ciyaaraan mobeelada ama khad ama social media ayan wax faa'iido ah ka heli jirin. Marka waxaan ardayda kula talin lahaa ardayda inay isdiiwaangeliyaan demo account as a game ahaan ay u ciyaaraan, inay faa'iido kasoo saaraan. Ardayda kale real account isticmaashana waxaan kula talin lahaa inay mar walba load test-ka loo sheegay inayna ka badin oo ay khataraha iska ilaaliyaan oo ay maasha allah aad iyo aad baad umahadsantahay. Waxaad leedahay xaggi gameka aad ku ciyaariseen xagga dheemada gameka ka dhiga, aad baad umahadsantahay. Waa talo tii ugu wanaagsanayd Mukhtaar, insha allah codka iska xid gacantana deji, insha allah salaamullaahi ku jiraysaa gudbin doona haddii aan laydmo. Waxaan siin doonaa ardayga qolka checklistiga ayaan isha ku hayaa, ardayga magaciisa ku soo qoro un baan u yeeri doonaa haddii aan laydmo. Waxaan siin doonaa dawiil microfoneka waa kuu furay, soo dhawow. Dawiil soo dhawow, microfoneka iska qaad. Insha allah checklist tuuga inta caawa ka hadlaysa waan wada siin doonaa haddii aan laydmo. Ha degdegin insha allah saaxiibayaal, waa idin wada siinaya insha allah haddii aan laydmo. Marka ila socda, haddii uu jiro qof emergency ah qolka checklist tuuha igala hadlo, comment ha igu soo qoro. Haddii kale qaabka aad u kala sarreysaan baan idin siinaya insha allah. Dawiil soo dhow. Injineer Maxamed Jaama, haa maqashaa walaal. Magacaaga oo saddexan, halkaad joogtid nala wadaag iyo goorta aad Somali Forex ka mid noqotay. Magacaygu waa Cabdicaziis Axmed Nuur, kuna sugan Muqdisho. Ardayda San Forex waxaan kusoo biiray 15 bishaa. Waa yahay Cabdicaziis, ow yaad caawa u hambalyeynaysaa oo kusoo tabintaabiyey ama kaa caawiyey inaad halkan timaada caawa soo gaadhid? Waxaa iga caawiyey adiga naftirkaaga injineerka Maxamed Jaamaca, Xamdi Doon Cade iyo Ustaad Salaama. Maasha allah, saddexdaas ba isu raaciya hambalyada haddaba aad maqlayseen sangadhowday maqashiya. Aniga laftayga waa isaga baahnahay dhiirigelinta. Mahadsantiin, waad mahadsantiin guuleysta. Thank you. Adigaaba noo diyaariye mahano 24 bays yaada YouTube noo soo dhaxdhiga. Waa mahadsanta, thanks Dawiil. Waxaan ku weydiin doonaa Dawiil oo insha allah saddex su'aalood saa waqti uga faysano adoo raalliya. Ayo ustaad, walaal hore su'aalaha waxaan weydiiyey ku saabsanayd noocyada analysiska, wuxuuna ii sheegay saddex. Marka saddexdaasaan rabaa magacyada inaad na maqashisid. Waa technical analyse, fundamental analyse, sentimental analyse. Haya commentigay maqashiya, commentigay maqashiya. Commentigay maqashiya. Masha allah, masha allah. Mashallah, mashallah, mashallah. Mashallah, correct. Su'aasha si xarragala ayuu saxay. Su'aasha labaad aan ku weydiinay waxa weeye arday kale ka horreeyay waxaan weydiiyey su'aal ku saabsanayd sideedda lacagood ee ugu caansan ee dunida la isticmaalo ama la sarifo, afar ka mid ah ayuu u sheegay. Adiguna laba keliya igu dar ama waxaad ii sheegtaa inaad lix ka mid a lacagaha ii sheeg. Waa USD, USD kow haya, Euro, Euro labo, Euro, JBY, JBY saddex, JBB, JBB afar, AUD, AUD shan, CHF, CHF lix. Su'aasha jawaabteeda haye saxiix ayaa lagu soo qoray. Revision macaan bay u tahay ardayda oran, maasha allah correct. Taana waxa weye si xaragala ayay dhammaan ardayda kugu codeeyeen. Bayse saddexaad aan rabin ku weydiiyo waxa weeye bibka ayaan arday kaa horreeyay su'aal ka weydiiyey, wuxuu ii sheegay digitka afraad inuu yahay bibkii. Laakiin casharada waxaan ku sheegay laba lacagood oo ka duwan, in iyagu bibka uu ka duwan yahay digitka afraad aysan ahayn oo ay noqonayaan digitka labaad bibku noqonayo. Labadaas igu dhawaaq. Golden iyo yen, golden iyo yen,
جولان يا ين هيا جوابته حن بلينا يا دويل أو عبد العزيز ليادو حاول ديار قرو يسعاد معهم تان دولنا وتسوي أرض يقوينه يسود ديار يا جانت كلي يسود تجاني وينه سحر رجال أفر لا تقع عشان مشي لقى سقب طبعا وينه قرنا يا حن بليو حن بلين سي مغشية دويل قلول كودن هلا مغشية فيسبوك أنا إن شاء الله هلاقو مغشية دويل هاد أرضي ذا ثلاث سنين لهيد أما عقبنا هذا كلن تيا دورنا لهيد كل واحد أنا أقصد شوية محاكم إذا أستاذي أرضي ذا تلاهان وحنسيل هاي هنا وقتي قلشان برشدة علم جاهد أو فور كيسكا يكون راح جوران وقف كيد بناك جوبتو أنا بناكو بكجوا وقف كيسودا حق له أنا وكود ذا له برشدة هذا هل كي أو كذا ولا هاي لو قصلي يو indiye meesha uu ka daawan lahaa ee musalsal inay meesha ay ka faa'iideystaan cilmiga aanay bartaan waa wax ay ka mustaqbalkooda anfacayo waxna u tiri doona laakiin ila qosol maanta dhan hadduu ku mashquulo waxa waa wax mu anfacaysa laakiin barashada cilmiga waxa waa wax bay anfacaysa naftiisa iyo umadaba marka waxaan kula talin lahaa inay ku dadaalaan meesha wax barashada ay taalo aad iyo aad baan ku mahadcelinaya dawil kaleena aan lagu kaafto min youtube kaleena lagu kaafto min barashadiisa cilmiga si fiican loo raadiyo thank you aad baan maasan dawil walaal gacanta daj insha Allah codkana iska xid insha Allah salaamu Allah ayaa adiga iyo ardayda kale caawayd hadii aad laydmo maxamed jaamacu waa sharmaarka weeye walaal waxaan rabaa inaan codsado laba nin oo ayaa maalin horena oo waqtigu ka dhamaaday dhowr jeerna ma taqaana rabay inay imtixaanka galaan oo anigana iga soo codsaday ayaa hadda waxay saaran yihiin meesha codku furan yahay ninna waa Tawfiiq Maxamuud Cali ninna waa Weheliye Maxamed oo UK jooga marka labadaas nin hadii chance la siin karo insha Allah aad baad u mahadsan tahay sharmaaki Weheliye Maxamed hadaan khaldanayn Weheliye wuxuu ku jiraa level 4 checklist-ga Weheliye magfanka ku furan yahay aadan ku horreysay adiga level 4 hadda tahay level 4 caawa ma haa insha Allah ama chat ka igala hadal Weheliye Maxamed Weheliye ma sha Allah Allah kubra fee walaal Weheliye waa qolka technicalka marka insha Allah habeen dambe waa midaha waxa la wabaniga habeenka ku xiga technical kaliya iska la Weheliye aan u horeeyay doona insha Allah weliye marka insha Allah gacanta daji codkan iska xir insha Allah Tawfiiq magfanka ku furay Tawfiiq waa nujeeda wuxuu ku jiraa level ka aan caawa doolino Tawfiiq magfanka iska fur Tawfiiq Maxamuud Cali suru adiyad tanu dhawayn mudan macal halka aad ku sugan tahay goorta aad ka mid noqotay Somali Forex waxaan ku suganahay wadanka Bangladesh khaasatan magaalada caasimadda Dhaka waxaan ku soo biiray forex October tii hore tagtay waan gartay ma October ta hada tii dhamaatay dhowr bilood ka hor ha tii dhamaatay baan ku soo biiray oo Tawfiiq oo inta xagaa jirtay halka aad barkinta ku taalay ee suuq ha maalo su'aal wanaagsan barkintii busdi waxay yaleen xogaa waxa weyn gaabay iga soo galay waxaan qoray buugi jaamacadda thesis kii man qoray marka sida aan baan aad ugu mashquulay iyo waliba hawlo kale ha way aad baan maanta marka waxa diyaarinaysay degree mise master degree ma sha Allah waa qoon yahay nabaahnaa master degree oo diyaarinaysay way yahay macallimiinta ku caawisay mid ama laba ishaq insha Allah aad maanta وحويان ان وحن ادي ادو مهدلنيا ان مستر شرماك ادي اد بانو مهدلنيا كوري كوتشر وحن كلو مهدلنيا اديغا محمد جامع ان انت وخي كاسو هري وحويان وح كلو عاوغادو ان هلي ما جرتو ماركا سيده اوغيد بلا ابلين بان اسكاها ادو ان بان بان بكرن ساي انت ان كجيري وح ابلين ما ان لهين ماركا وحن دونيا نمبر 1 هورتو اني ان ابلين لا يسميه وناكسن او ديدال بدن number 2 arday cusub baan diiwaan geliyay bisha 23 keedii ardayga in lagu soo daro qoralka waxbarashada aan weli lagu soo darin in badan aanu ka codsaday liidarrada laakiin aan ii suurta gelin waa yahay adoo maasan marka zoom ku dhamaado luuqayga soo qabo si ablaynka ugu wanaagsan aan kuula xulo
سكت لسه أتبدل ما هتنتهي هذا مضن هذا لكن هذا سياحة تيد أنا وان سياحا وأنا السواق ما تمر كزوم كده ماذا وياي من صدق سؤال ما كويدين دونا توفيق هدي على إدمو سوق المحن عبد غادير كربان سوق هذي سوق هو ليدر أرضي بدن بيجا عنده تاجنت إن شاء الله لما نعاوى واجا يسوق يبري إن شاء الله مع ليدر هذا ليدر والباو واجا الله بس ده أرضي بوليه يهور مري مركع عاوى واجا يسوق يبري إذا كنت هتجين أنا شاهد وياك يلا توفيق سؤالها كويديني وحكم دولة على confirmation checklist 10 أيام شرحي حلو كتير waxaa looga jeedaa in markii aad doonaysid inaad suuq gashid waad yaab ama u raacid buy ama sell u raacid waxyaabo loo baahan yahay inaad iska xaqiijisid markii aad xaqiijisid intaana sellki ama halkii sell gelisid ama buy oo market ka qanaysid waayahay haye arday jawaabtaas ma inagu filan tahay ha iyo maya ma sha Allah waa sax hubsiimo halba la siista ayaan nir samayn ma sha Allah tawfiq waa yahay in waxyaabaha checklistiga la hubinayo in mid ama laba iga sheeg waxa aan la doonayo in la hubiyo ama adeegisid number 1 waxa kamid ah in horta market movementiga dhanka suuqu u jeedo laba waxa kamid ah in aad heshid consolidation suuq oo ku jira oo wax weeyaan aanu sarana u socon hoosna u socon in markii suuq consolidation ku jiro ama sare un buu aadi ama hoos in waxa kale oo jira in wa garanaysa trade line in aad wax ku cabirtid haye jawaabtaasi ma inagu filantay arday aha iyo maya gacantayga fudaya ma sha Allah najm waxa ku soo qortay ninka odagaa waa diyaarsan yahay ومغطاه مستر ديجري إنن عيار ونسوكوها لنا عاوة سؤال شخص الدحادة مكويديني وحاوية باي مغاليك اللوية غانا باي إيشاك باي وحا اللوية غانا long position thank you آدو ماسانتاي توفيق هنبلية ديسا إمغاشية توفيق هنبلية ديسا إمغاشية قولالكو أردن هلقيو إن شاء الله سلام الله هلو على مديو سوء قد بيه أرضي دا سودان إن شاء الله وقال كاس الاتحاد وجايو توفيقه محاد ترسين له الأرضي دا كله جيسنا سعاوة ها وحوين أرضي تلون بانوسيين يا معلمين تنا تلون بانوسيين يا مركات أرضيهم بانكوهر مرة ياي أرضي وحوين وحن كله تلا هرت إن إسمه يستهان قف مقرنا يساي فريندي وحوين أي وذا شقيان ووذا أنا لسكريان سوقا debeetan ka sheekaystaan oo wada falanqeeyaan bal meesha xaaladdu ku dambeyn doonto iyo meesha uu ku wajahan yahay suuq ma sha Allah macallimiintana talada aad siinaysid noo raaci aqoonyahan exactly macallimiintana waxaan u siinaya macallimiintu aad iyo aad bay u dadaalayaan marka dadaalkooda la hala garab galo laakiin waxa weeyaan waxaan oran lahaa macallimiintu inta ka dhagan u gulaadaan ardaygu qofka Soomaaliga ah walaalka ah tacliinta u hamuun qaba wuxuu doonayaa in la garab qabto marka macallimiintu waxaan dareemay in aad u mashquulsan yihiin in ay ka dhagan nuglaadaan inta ay yihiin oo fariimaha soo dhacaya iyo macallimiinta si mashquulsan doonayna laakiin kuwa aan mashquulka badnayn in ay iyaga oo hor Ilaahay wax geysanay in ay ardayda ugu jawaabaan su'aalaha ay soo weydiinayaan waayo qof baa ku cusub adigu meesha aad shalay ku cusubayd oo aad soo martay deeqid lagana yaabo deey wax weeyaan in ay dad badan ka soo gacan qabteen marka in ay macallimiintu aad iyo aad ugu dhigan nuglaada aad iyo aad badma asantahay macallimiinta panelka 17 macallin baa caawa saaran si fiican bay talaad u maqlayaan aad badma asantahay tawfiq insha Allah Allah barakeeyo codka iska xid gacantana deji insha Allah waya qolka checklistiga ayaan eegaya leaderada waxaan ka codsanayaa qolka checklistiga isha ku hayaan laftigoodu aniga soo qabo ustaad waxa soo qorin leeyahay maxamed xuseen waxaan kaloo arkaa arday badan bay gacanta u taagan tahay farxiye maxamed waan la socdaa waan ku jeedaa liiban isaga waa siiyay laakiin waan ku siin leeyahay mar labaad haddii la idmo waa yahay please qolka checklistigana waad imaqlaysaa waxaan codsanayaa falanqaynta suuqa ayaa saacadda ku soo guraysaan waa habeen uu heeyay kanasta insha Allah falanqaynta inta xisadda ino dhamaanaysa insha Allah saan qolku inooga mashquulin whatsappku فرحية أيام مركل ويريا يا ليبان ليبان ونفر يا عتكة
ليبان عودك ونفريا فرحيانا وانسيني إن شاء الله واي هاي مريم بايانا كتيرت ما شاء الله واسين دونايا وايد واسين عاو إن شاء الله عاو قلدا بيزي قدام ودقود بيسان وانا واسين شانس إن شاء الله فرحي الله نسولو فرحي الله ومركي اللبادة المكفون كسين ايو المكفون كوفرين يهي هادر واسكح داي اسكفر هل كير عسان كاكودو فو واي فرحية ما هيو فرحية ما هيو ليبان لفتي سا وحستعمال يا أول فيرشن ليبانو زوم قديم يا استعمال سا لكن بالبانل كان كوجيني يا سان تشانس كوسيو بانل كان كوجيني يا ليبانو فيرشن كان استعمال زوم كوا فيرشن هوري بل هل كان اني كو صورو قشو ان ليبان بانل كوان كوية ميكروفون كهكا جسو ليبانو ميكروفون كهكا جسو ان شاء الله واي اي مريان ايان سي سين دون ان شاء الله مريان هتادي مغلسي مريان ميكروفون كفرولال مريان ميكروفون كفرو مريان ميكروفون كفرو ان جمال اول المي عاوا وا بيزيكلي وي ارده تكنيكال كا وان كوسيني غانت عاوا هادجيا هبين دمبه وا ميدا وا بندي غسن فورغس هبينك كخيا كليغين با اسكال ان شاء الله انت كورسن سياد كيا marka arda technical ka waxan ku cusanaya gacanta inay dajiyaan gacan far badan aya taagan ama hufan waxa ku leedahay farxiye wala maqlaya please ku celi dagaal bay ku jirtaa taaba farxiye waan siiyay microphone-ku waa u furan yahay xageega xageedu ku xiran yahay xageedu ka xanniban yahay xageeda ha iska qaado ha hadasho insha Allah maryan laftigeeda ma hayo waan u furay adu jeedan ma haya maryana okay waxaan siin doonaa in qolka checklist-ga aniga ya insha Allah hani ali ba ilaah aniga soo qaba hani ma ku jirtaa hani zoom ka maxaa kugu qoran dibku wuxuu ka jiraa maxamed xuseen waan daala ustaad maxamed xuseen baan siinayaa maxamed xuseen checklist-ga uu igala hadlaya maxamed xuseen waye maxamed oo waan ku furay bal hadda hore ka hadal wayay microphone iska qaad taa ustaad yes maxamed xuseen magacaaga saddexan halka joogtid insha Allah ah wada ustaad magacaaga maxamed xuseen ahmed waxaan joogaa magaalada muqdisho maxamed xuseen waxaad ma goormaad ka mid noqotay somali forex ustaad oo qamista dhaweeyd hadda soo galay xashiradana sabtigan bilaabay ajeeb خميستي بعد صوغة شيء سبتي نواب بالأول ما إن شاء الله واحد من هذا كتير تقول كليفل 2 هاد وياه معلنك أنت كسب كمان تابيعي أما مد أما الله بعمل صدق بلا دليل وذاك أرض نمبر 1 وحول ما دعيلنا يا أستاذ محمد جامع هذه وحشرة هذا أنت قلت هاد أفهمي إنك أبلاين كي يوصل درة يا أستاذ محمد بلاقة يا أستاذ كده تقول كان يوصل درة سلام الله يا أحمد ما إن شاء الله صدق هذا وضيف إسرائيلي هم بليه هذا بقى dirgelin fiican u samee han baliga israa insha Allah macallin salaamu alayhi wa rahmatullahi wa barakatuh macallin blaagno markii labaad ee arday ku dhawaaq ardayda gudbisa caawa blaag shaga iyo miskiinka insha Allah ma insha Allah han baliga wa maasanta dhamaantii maxamed waxa ku wadiin doonaa saddex salaad oo kaliya waxaan hubinayaa in 14 ka 10 diyaarsantahay oo kaliya diyaar ba tahay Soomaa haa ustaada insha Allah way su'aasha waraysa ku wadiin waxa weeye sel magaca kale loo yaqaan ay raayneen shaqtiin بيرش بيرش
هياكم انت جاي راعيه كومنت جاي راعيه كومنت جاي راعيه ما شاء الله ما شاء الله بير انا بيرش اوكي ما قاعد بيرش لميد اه باي لو يغنى ربا شورت عند بايا باي ها باي بولش باي نعم حلو يغنى بولش هيا صح مش غلط جواب تيسيه سؤال جد حالك ويديني يا محمد وحويان تانا والله وصح ما شاء الله نمبر 3 كنت نحوي سوقا امي سقلو ايا سامين كله ان استاذ سوقا وعا سامين كله الى اللح قلو لح قلو ايا سامين كله جواب تيسيه ارضي صح مش غلط ساسو كوكبي همبليدي سي مغشيها دبا محمد حسين همبليدي سا هلاي مغشيو همبليدي سا قولولك انكاركو فيسبوك انكاركو ما شاء الله معلمين دا فيسبوك كعاوين يا ارضي دا عصب وهو ما هدعيلنا يا ان شاء الله اللي دي ردنا وحنكو عصاني يا لمردينا كون رهيبة فيسبوك سي اللي ديسو وعوها ديال ليدمو آد بادو ما سنت هاي اين تلدا ادو انيسو كوبي يا محمد وقت ما يسنو محادكو تلين هاي استاذ waxaan ku talinayaa in wax la barto suuqan wax barasho bisa lagu faa'iideysan kara hadaan wax baad arbarin waa ku khasaareysa aad iyo aad ma san tahay waa nambarka ugu xigu miisanaa way suuqan hadii aadan wax baran waad ku khasaareysa asxaabta cusub ee facebook hadda iga daawanaysa ama youtube ka daawan doonta intaas uu baan leeyahay maxamed yiri suuqan hadaan baran waad ku khasaareysa hadii aadan wax barasho diyaar u ahayn ha soo gelin lacag iska bixin wixii kale aad ka shaqeysan kartid كشغل سنشال آد بو ما سنت هاي عود كسك حيد يعني استاذو ودان واحد قويد يويدي ولا الوعادي شو دان وعن قويدين يعني قيب طلبات وقيب تقوم مهم سنصوما قيب تي ولا القيب تهد كو حكتم يا لايفر كاو قد بيشي محمدو لايفر كاو قد بيشي ولا level 3 ga qayb ka dhaw wa level ka ugu muhiimsan ha levelada ugu muhiimsan buu kamid yahay level 3 ha wa technical analysis adiga ardayda kala baad aan u sheegay wa falanqaynta suuqa aad buu muhiim u yahay ayu ustaad insha Allah adu wadubta sama 20 barita ayaan bilaabaya technical hadii la idmo laakin macallin faisal cal abdullahi ba hore u duubay waxaan ka heli saa website keen insha Allah insha Allah ustaad saada blouse kulu saarira sigaar hadan aan dhayn ku jag ku soo dhaa بري قلب أفرطي بركة هذا كوسيف قرصة مسكحة هذا ومركة هوريكا سوق الزوم إن شاء الله أي أستاذ هذا وما زنت إن شاء الله Thank you هذا مظن ويا هاي محمد نوان سيداي هاي وحكة لو يقعد وتاقن تاي ما أركو أرضي يقعد وتاقن تاي تكنيكال بي ولا هاي با أوكي بيزي قايا كلا أرضي باوحولي هاي آنيقا هاني ما قاعد عند سوى تاقن هاني كما أرقنا ولا هاني قولك تشاك لستيقا وحيلا دي آنيقا هاني علي دور باقي عند سوتك ما شاء الله عبد الرساق عبد الكريم فرحية يدعو عدك وفرن يا إبا فهم هوفن ولا الفرحية اللغة كلاهذا إن شاء الله وذو شيء دابا فيلي يفهمها فرحية عدك وفرن يا هاي من هذا اللي يسوه هلا هلو هلو ها فرحية سلو وين دوها أستاذ السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ما قاعد عاوز دعني يلقى جوكتين فرحية محمد مقدشة جوجا فرحية محمد مقدشة قور ما نقصه بيت فرحية ان بيشان هرانتي كوذي بيشان اقصه بيرا كوذي بيشان اقصه بيرتين اوكي ان معلمين تقصه عاوسي ان معلمين تي عاوسي ورين وحاوهم بلينا استاذ بهموفن و صابو هيدين اقصه بيرا تيم كسان فوركس سيدو كالو حانو ماد علينا يا استاذ محمد جامع يستاذ السلام عليكم دمان معلمين تسام فوركس دمان تود ومسيين هذا هو مهدعيلنا لذل كينا نسي وضع يعني لي هاي آد بعض ما سنت هاي هدبا هم بلي يدا فهم هوفن معلم السلام الله يا معلمين تكالوردن إما غشية إن شاء الله سيدو كلا فرحيو وحيتر معلمين تسامالي فوركس وردن أيان أم هدنا غيا تانك يو فرحيو وحنك ويدين دون أولا سدح سؤال دو كلية وحنك سوى دح قمان دون أفراتك عشر ديار بوتا يسما ديار أمها يا أستاذ waye su'aashu ugu dambeysay aan walaalkiin weydiiyay waxa ay ahayd suuqan ayaa saameyn ku leh lix qolaa ayuu sheegay lixdi waxaan ka rabaa saddex kamid inay sheegtid suuqan waxyaabaha saameynta ku leh waxa kamid dadka bangiyada kamid
Hakamide Financial Institution is Kakamide. Labo. And you Hakamide Government Idulda, I'm a central bank is can we come here. Yeah, come and tiga Ayanubana. Mashallah, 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 humbalio, humbalio. So I just wa how you all scurry, Saharagal. So I shall have a good dinner away. Muxuu qabtaa broker ama brokerku muxuu ino qabtaa waa maxay broker dhinaca dunta u qaad brokerka sharaxaad kooban iga sii en brokerka wuxuu u dhaxeeyaa en qofka ee traderka ah oo suuqa lacagta ka sarifaayo iyo wuxuu u dhaxeeyaa suuqa ay u dhaxeeyaa ana meesha aad ku xirnayso halka ii joog jawaabta haya arday jawaabta way su'aasha ugu dambeysa rabaa inaan ku idiyo waxa weeye dadka qaar baa waxa koranaya markay soo galiyaan ama baa xugba ka haysan ama dad kale wareystay waxa koranayaan ee broker baa noo shaqeynaya adoo intaad ku dhex jirtay Somali Forex ama suuqan casra barnaysay ma aragtay broker ku shaqeynaya broker la ala shaqada qabanay suuqa adiga ku shaqeynaya signalka isagu isfuraya oo isxiraya TB ga ku xiraya stabilis ku dhacaya ma aragtay marke mashallah farxiya ladan hanbaliyeeday maqashiya farxiya ladan hanbaliyeeday maqashiya waxaad arkaysaan ee taana inay walaal badan ka kaafto mi doona inshaallah facebook hadda naga daawanaya su'aasha inay qabeen laga yaabo broker ma shaqeynayaa wax la mid ah ustaad ustaad shodo عبد العزيز اسماعيل عبد العزيز انا استاذ انجينير اسماعيل اي شيء ارديد حقيقه توقت فرحيلدان فرحيلدان وحي جوقتها مغالده مقدشو اما سنت هي هي فرحيه تلدا اتينسي ارديدا ان تلدا ان سينايو ارديدا وها ويهي ان ان لو دداله وحبرشده رنتي قفكا ان سوقا مخكبرن وحان امسنه هي ان بقولكي بقول وسن وحكا كينين marka ardayda waxaan kula talinayaa inay si wanaagsan cilmiga u bartaan hadii ay ka faa'iideystaan macallimiinta Samporkis sidoo kale tanay ka faa'iideystaan IML inay ka faa'iideystaan oo intay karaankooda isku dayaan casharada aysan macallimiinta aysan ku deynin ardayga boqolkiiba macallinka boqolkiiba boqol ma ku bari karo wax waa inaad adiga dadaashaa marka adiga dadaasho ayuu macallinkana ku saacidi karaa marka ardayda waxaan ku dhiirigelinayaa inay sameeystaan group xataa sam saacido ana inta ag team ku jiray wili ma aan arag arday saacideeso ardayda badana waxay ee culays ka saarayaan macallimiinta marka waxaan ardayda kula talinayaa in macallimiinta ee boqolkiiba boqol inaysan aysan waxbarashada ay bari karin laakiin macallinka uu saacido u yahay dhankoodana ay qaataan runtii mas'uuliyad ay qaataan inay wax bartaan ay ku dadaalaan waxbarashada runtii inaysan ardaydu aysan sameeyin oo kala tusaale ahaan oo kale in suuq ay ee real account furtaanaysan ku qasaarin aniga kala tusaalahan hal bilan ku jirta mar hore ayaan rabay inaan xaytaan bandhig imaado laakiin janiska ayaa ii diiday oo subaxdii janiskiiga ayaa yiraahay aad ayaan u faraxsanahay in marka caawo aan janiska aan helo marka waxaan kula talinayaa in wax la barto macallimiintana aad ay u maasan yihiin wax malahan dhaliilo malahan boqolkiiba boqol aad ay u maasan yihiin inshaallah waxbarasho ayaan ardayda ku thank you farxiya aad iyo aad baad maasan tahay talooyin fiican oo soo jeesay waxaan aad ii taabatay talada ah ardaydu inay wax isweydiiyaan oo qolalka ay su'aalaha iska jawaabaan ardaydu su'aalaha isma weydiinayaan waan arkay marka laga reebo qolka level 5 horta reer level 5 hal mar hanbal ayay ugu soo qoraa reerkaas aad baan ugu hanbalaynayaa reerkaas isma aragno su'aalaha luuqayga ma soo weydiiyaan qolkoodi ku sheekaystaan qolkooda waxa ka socda tiyaabaysan laakiin levelada kale ardaydu waxba isma weydiiyaan ardaygu su'aashu garan waayo ama ablaankiis ama leader ama aanu luuqayga soo wacaya su'aashu iskaba fududba laakiin farxiya ayaa caawa daloolisay batankaasi waxa weey ardaydu maqlayaan levelada su'aalaha idinku isku dhex weydiya aad dad farxiya u maasan tawal aad baan ku madcelinaya en ustaad injineer maxaa jaamac waa Cabdi Qaadir Muuse waayo salaamay dhamaantii Cabdi Qaadir hoggaamiye sare Muqdisho soo dhawaan maasha Allah een tiijo wax kale ma jiraan ee macnaha laba arday baa telefoonka igu soo wareeriyay waxaanay wax yiraahdeen waa markii saddexaad bay noo tahay oo aan intaan ka qayb galeyno oo soo laabaneyno een nin la yiraahdo engineer Cabdi Wahab Sheikh iyo gabar la yiraahdo Nadiifa Abukar marka labadaas arday caaway iyagoo intaan laga qaadin waa inaan laga tagin
dhamaan liidarada 14 liidar baa ku jira oo ugu horeeyay injineer maxamed jaamac iyo shirmaarke waxaan leeyahay soo dhawaada Cabdiqaadir Muuse hoggaamiye aad iyo aad qaali ugu ah ku sugan Muqdisho arday fara badan soo saaray aad baan ku hambalyeynayaa saan xisada bilowgeeda ku ballan qaaday baa caawa u kala bixi maayna insha Allah ilaa qolka checklistiga qof laga waayo gacanta soo taagta mooye marka nadiifo waan arkaa laakiin Cabdi Wahaab bal eeg baanalka iima muuqdo Cabdi Wahaab soo qab insha Allah nadiifo sawu jeeda waan seenayaa hadaladmo okay waa yahay waxaan markan seenayaa farxiya gacanta daji walaal Allah ku barakeeyo maryam ayaan seenayaa dhowr jeer horan aan siiyay sidoo kale arday ayaa wuxuu soo qoray aniga leeyma jeedamiya xagga qolka checklist gar ardaygaasi aniga leeyma jeedo ayaa isoo qorsay walaal adoo maasan magacaaga bal checklistiga ku soo qor magaca zoomka ku wadatid checklistiga ku soo qor adoo maasan haad Nehal Abdalle Nehal aan iyaga hadaba Nehal Nehalow en kuma jeedo walaal gacanta kuma taagna bal meesha chatka ee zoomka aan ka hadlayno bal hada waa ku soo qor halka waanigiida si magaca kugu qoran aan u arko ha Nehal ayaan la hadlayaa Nehal Abdalla Hani Haji Hani Ali Abdi Hani waan ku jeedaa Hani waan ku jeedaa laakiin Nehal ayaan rabaa Nehal okay Nehal gacanta ku taaganta hadan ku arkaa hadan soo taagta okay isugu hadaba waan ku jeedaa ee dul qaad insha Allah Maryan haday maqliso Maryan soo dhaw Maryan soo dhaw Maxal waa dhawahay taleefanka aan shuruuc waan maqlay laakiin dib ma laha in xaqiiqad jirta walaal macal waxa soo ga garowey garowey dib ma lay maqlayaa qolkeebaad ku jirtaa maryanay ha level 1 level 1 mise level 2 level 2 checklist level 2 ku jirtaa soomaa mahatir macal codku xamoodeen shaxo level 2 hada ku jirtid fariinaysa qor aan arko level 2 in aad iga tahay maryan kale aan arkay bal level 2 waan aniga igu soo qor fariinaysa qor qolka wada sabkaag ardayda markale waxaan ku xusanayaa dhamaan waan idin siinayaa dul qaat insha Allah ha si fiican maryan waan ku arkaa aniga way wada soo qor okay saddex su'aalood baan ku weydiinayaa maryan diyaar ma tahay soma aha maan okay saameynta suuqa lix qolo ayaa arday hore u sheegay arday dhawitan waxaan sii waday saddex kamid saddex buu sheegay marka lixdi qolo ayaan rabaa inaan wada sheegtid ee suuqa saameynta ku leh government central bank haya labo saddex national institution heritage retail retail investment shan retail heritage Hercheriska Maya lix baan ka rabaa lix ardaydu ku dhageysanaysa ha degdegin si degan u tiri government co haday soo qor central bank labo financial institution saddex Hercheris afar speculators shan retail traders lix maasha Allah su'aashaas way saxday soma maasha Allah ardaydu ku way saxday waye inagu hadaba lixda qolay suuqa saameynta ku leh ee suuqa walaaqaysa qoladeebeen inaguna retail trader bay inaguna ma saxaa ma suuqa ardayda jawaabti siya maasha Allah su'aashaas dhaxal halka ka waydiin waxa weeye boqolkiiba intee baan suuqa saameyn ku leenaa inagu maasha 20 boqolkiiba 20 maryan oo garow joogta oo diyaarsan hambalyeeday maqashiya hambalyeeda maryan halay maqashiya oo garow joogta maasha Allah hambalyo maryan talada ardayda aad siinaysid isoo koob adoo maasan ardaydu inay dadaasho macallimiinta Stanfordna waxa la leeyahay way dadaalayaan khair Allah insiiyo aamiin dhamaantiin ba Allah ku barakeeyo diyaar ma u tahay maryan sidaan ardayda u caawinayno inaad nabri macallin noqoto dadkaad caawisid
ها ان شاء الله ثانك يو عودك اسكحر قعدنا بدك ان شاء الله وياي نهال ايان سينيا نهال عبد الله ايان سينيا ان شاء الله وان دي ودا جيت انت قعدت تاغنت هاي marka dambeyana sheegi doona insha Allah nehal abdallah microphone iska fur hello yes wala soo dhawow hello ah wali wado waay maalin magacaagu sadexan iyo halka joogtid nehal abdallah shama waxaan joogaa finland billa ma tuuwa dagaal mise qolka chatka aniga ma leeyahay miya xalay dhaaf dhaafaya wooda tadays qowran ha waxaan ka cabsanaayaa inuu waqtiga dhamaado ha okay soo en macallinka aad u mahadnaqayso ama labada macallin saddex macallin ku caawiyay balna la wadaag macallin awke iyo xamdi macallin awke iyo xamdi hambalyooday maqashiya hambalyooda ha kala baxeelin fadlan ha kala baxeelin ما شاء الله وحن ربا نهال لنا كويديو إن شاء الله سدح سؤال هذا وكلية ديار بطي سما ها سيفيان وي سؤال شم كويدين وحوية إميس السوق أي هرت الشراء مالك الله يالي فوركس إميس السوق بار لغة بيا أفر وي أفر سوق بار لغة بيا أوكي سؤال شد اللي بادك كويدين يبار أفر تامي غير يوضي شك Tokyo Market iyo Sydney Market. Haya. USA, USD iyo London Market. Haya, masaxba mise waa khald. Mashaallah, mashaallah. Halka USA aad ka tiri umba waxaan u naqaanaa New York waadna saxday. Su'aashaas waa sax, mashaallah. Su'aashaas dhaxda ku dhinaca weeyeen. Goorma ayaa suuq ugu wanaagsan yahay in sarifka lacag la sarifo? Markii high weights oo jirta dad badan markay ku jiraan suuqa haye mar labaad ii raaci iyo markay oo lacag fiican taalo Nehal Abdallah hambalyeeday maqashiya oo joogta Finland hambalyeeda Nehal halay maqashiyo hambalyeeda Nehal halay maqashiyo waa run jawaabta aad rabtay Najib oo u jeeda laakiin waxay ii sheegtay laba option oo kale marka suuqa lacag badan ku jirto iyo marka suuqa dad far badan ay ku jiraan walaalaba option laakiin tii best ga ma sheegin waad maasantina ardayda soo qoray Nehal hambalyeeda maqashiyo insha Allah Nehal hambalyeeda halay maqashiyo ma sha Allah Nehal maxaad kula talin ardayda ardayda waxaan u talin lahaa inay dadaalaan in insha Allah aqul aanu rajina dhamaantiina gaarno si macallimiinta noo caawinayaan een nasiif fiican waayo oo aan bilaynayna macallimiinta heerka ay gaareen anigana in shaqo soo kale aan rajaynayna een hal ay su'aal gaar ah hadaan ku wada cid ma la wadaagtay barnaamijkan wali oo ma tiday war meesha nimca taa leey kaalaya hadda badan aan u dirdiray dad badan aan rabaan inay soo galaan xataa waa u diray live kan waxa rajaynayaa ay kan inay soo galaan maashaalla maashaalla habeen dambe bandhiga ku macsuuma hadii aad leedmo barnaamijka warmeysii wara ka hor insha Allah waxkii wixii wanaagsan ba walaalaha u sheeg codka iska xidhm gacanta deji walaal aad baa maasan tahay thank you adiga iyo libi aad waa hagaag thank you 13 daqiiqo dhaaftay laakiin caawa loo kala biximaayo macallimiintu way ku jiraan ardaydu way ku jiraan waa wadaayna insha Allah aan eego qolka checklistiga nadifo abukar aan u hormariyo nadifo abukar microphone iska qaad نظيفه ابو كر وليبه واحد سوتو سي ساعه وليدر كاغي محمد عبد القادر وحان ليهي عبد القادر محمد عبد القادر انا عبد القادر موسى واسنا بانل كسارنا كمقليا مكر ميكروفونك اسك قاد نظيفه ابو كر هلك يرا عسان كا ولا الميكروفون غانت كو دوف ان شاء الله انت سي هاجسن سيد وان كو سو نكونيا سيكا فرنادو وحان ايغيا مركل تشيكليستوغا een ardayga ugu qorantahay Abdikariin ma aragtaa Abdikariin me Abdikariin yes Abdikariin ma ku jeeda hadda ku seenaya dad waa ku maqlaa
واي عبد الكريم ايدي ارغرو نظيفه خاصه ومرته نظيفه ولا سودو مشانتها وفيعنا هاي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وعليكم السلام ولا الحقيت شوكتا ولا المقدشة يعني جوا وحن كتر سنة هاي أرضي ده اللي فلتو جاك لستي عاو كجرتو ما شاء الله نظيفة قرمان نقصه بيرتو لال لح يلا باتن كي ديسمبر لح يلا باتن كي ديسمبر أو واحد دوا بهيد ويا معلمك كعوي أو معلمين تكعوي سي كوسو رجلينا هلك على فلتو عاو ويسود يا رسينا كجرتو بل نلو ذاك معي معيدا يا دم هاد نقصين وحن هرت السلام يا دمان معلمين تصوم فورك كعنتك جيستي دمان أرضي ده الصوماليات إني هير كان سو جيران مركل بعض وحنو مهد علينا يا معلمين تي دقاليا معلم محمد عبد القادر يو معلم عبد القادر موسى يو أستغنى وحاكلو يعوي أستاذ سلام الله يأت وأنو سلام يا أيقنا أذين كان يوهم بليايا ما شاء الله انت اي كدوا واجسيبا بلاد مغعيد سو قرو حنبليده يا ما شاء الله يا مهسندين اسو راعيه وا غبر عادي ااد وناغسن نظيفه وا يحي وحان ربا ان ثلاث سؤالات كليه كويديه ان شاء الله ان شاء الله ان واحد شرحات اذا سيسا واخا لو يقانو سيجنال وا ما هي سيجنال سيجنال استاذ سؤاشس كسو علي وام حي سيجنال سيجنال كوا ترى سيجنال سيجنال كا وواحد هرت سوق الله وش قيسته وحن وواحد يبغى سوق الله وش قيسته واي بركة قفط سيجنال كلاسين عايو وحال سيا استوب لوس كا يو تك بروفيت كا يلا برضه أحي أتك على سوسيا سيم عنها قفط كاس السوق و قالوا وانه معناها سيجنال كاسي مرحله ده مركز سوق كجرتو سيده اني انا فهمي واي يفهم كاد بحسي ارضي ده كجره قولك اي زوم كجره بلني كله فاهمين جوابته بحيه ما شاء الله مركيبه واصح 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 با لو با لو وهم بلي ما شاء الله سؤالش لبا هذا كو يديني حوي تاسس كيتك يا واصح دي محل لوغه جيدا ارغا اوفرلاب اوفرلاب اما اوفرلاب يا overlap هو marka ugu fiican horta waa the best time oo to trade kala galo markan af Soomaali ahaan ku sharaxana waxa waaye xilliga ee suuq laba suuq ay isku soo gaaraan waqti ee suuq hore oo furnaa ayaa suuq kala soo daarmay labadii suuq ayaa isla furan overlap sidaas ayaan u fahmay jawaabta arday haya ku jimicsada jawaabta jawaabta ma sha Allah taana si xaragale ayaad u saxday si xaragale ayaad u saxday ma sha Allah su'aasha saddexaad ee aan rabin aan ku weydiiyo waxa weeye ii sheeg laba suuq oo overlap sameeya oo soo gaara laba suuq oo overlap sameeya oo soo gaara waa sida suuqa Sydney suuqa Japan iyo suuqa loo yaqaan London سوق لندن هي سوق نيويورك نو اسكو سو غارن ايغانا ما شاء الله ما شاء الله غبر ديار سن بي هي غبر ادق ايغده يا اد بي وديار سن العاوه وهي كنت لا غاشين سن ديب نقول ما شاء الله اد بان ام سلام يا سو كلي عبد القادر موسى ثانك يو ان ارداد ما حد كلتن لهيد نظيفه حنبليده نظيفه لهي مقشير نظيفه اوغدت حنبليده نظيفه ما حد كلتن لهيد نظيفه ارداد ما حد ورن تلسين لهيد ardayda waxaan kula talin lahaa mid macallimiintana sidoo kale mid kale ayaan kula talin lahaa ardayda waxaan kula talin lahaa horto in lagu dadaalo in loo wada shaqeeyo qaab team ah ama group ah waayo Soomaalida waxay dhahdaa far kaliye fool ma dhaqdo qofka bini aadamka uu qaldami karaa asagoo isla saxan waa in la helo team uu ku xiran yahay oo hadii uu qaldamo wax ka sixi karo hadii uu macnaha wax fahmi waayo ka caawiyo waxyaabaha ay fududeyn karto maxay ahayd in la wada shaqeeyo ayaa aad suuqan waa suuq waa meel lacagti dhaqaale la dhigaayo marka sidaas daraadeed in la helo team isku xiran si macnaha aqoon fiican meeshaas loogu helo macallimiintana waxaan kula talin lahaa ayagana mid kale horta way dadaaleen qeyr Allah siiyo
ilmigan anaga maanan aqoonin dadkiina soo gaarsiiyay ilaahay ha ka abaal mariyo iyo dadkii ka soo shaqeeyay intaba mahad gaar ah ayaan ayagana ugu haynaa ilaahay cilmigooda u siyaadiyo inta dhiman in ay noo dhamaystiraan xoogoo waxaan u malaynayaa walaalkay wiilka milisiya kasoo hadlaya ayaa ka dhawaajiyey laakiin anigana maxay ahayd waan ku sii darsanayaa macalimiinta ardayda way caawiyeen laakiin in loo sii dhega nuglaado qof macnaha waxaa jira qof kaloo wacaa intuu waayo uun taleefonkii shaashada saarnaa ma kusoo raadinayo marka qofkaasoo kaleeta in macnaha oo loo naxariisto oo su-aashiisa laga jawaabo ayaan jeclaan lahaa aad iyo aad baad u mahadsan tahay labada talaba ardaydan waa weelanayaan maasha allah macalimiintuna way weelanaysa haddii aad laydmo allah ku barakeeyo codka iska xid thank you cabdikariim baan siinaya oo codka hore ugu furnaa cabdikariim soo dhow waa dhawaysa halkaad joogto insha allah iyo magacaaga saddexna la wadaag usaad magacayga waxaa la yidhahdaa cabdikariim xuseen axmed waxaana joogaa bacaad weyn mudug waaya cabdikariim intaan su-aalaha ku weydiin ardayda waxaan mar kale u sheegayaa weli barnaamijkii waan ku jirnaa la xidhi maayo saan idin sheegnay caawa ilaa su-aalaha laydin wada weydiiyo wixii dee lefaltiu ku jira marka insha allah isdejiya haddaa laydno hani iyo ardayda kale chaadka igu soo qorqoraya waa arkaa waan ishaamid ku hayaa insha allah marka ii dulqaad haddaa laydno arday kasta wuxuu jecelay in la hormariyo marka saa link igu kala muuqdo baan idin kala siinayaay insha allah isuga cabdikariim waxaad joogtaa bacaad weyn waa area gobolka mudug gaalkacyo goormaad nagu soo biirtay walaal waxaan kusoo biiray 18 bishan ah 18 bishan waa yahay bishan socota marka almost 18 nala joogtaa keliya ah maasha allah macalimiinta kusoo caawisay aada leedahay caawa waan u hambalyeynayaa waxaan u hambalyeynayaa u mahadcelinayaana ustaad cuke iyo salaamullah iyo adiga maasha allah maasha allah cawke salaamullah iyo aniga haye maxaan kaa sugaynaa ardayo dhiirigelintii soo ma soo raacay adaba soo raacay gacantu caawa ku daalaysa amba waa anaga energy full energy baana caawa adna full energy noqo full energy weliba galabtoodna wa xisad baan ku joogoogeedeen kii markuu dhamaadan weliba zoom kaloo gaarana waan galay haddana maxaan ahay full energy marka ha daalin ha seexan maasha allah maasha allah waa mahadsantihin saddex su-aalood baan rabaa keliya inaan ku weydiiyo si aan u ogaado fahamkaaga diyaar baa tahay soo ma ah waayahay bay iyo sel bala sharaxaad kooban naga sii maxaa looga jeedaa bay maxaase looga jeedaa sel bay iyo sel waxaa la yidhaahdaa waa markuu suuqu uu kor dhaqaaqo oo dadka bayriska ay ku badan yihiin oo waxaa la yidhahdaa bay waana laiska iibiyaa qiimaha shayga aada haysatay baana yar waxaad soo iibsanaysaa shay qiimihiisu weyn yihiin selna waxaa la yidhahdaa shaygii aada haysatay haddii qiimahaagii ay kaa dhacaan baa layska iibgirey layska iibiyaa suusu qiimihii u dhicin midka qiimo weyn baana sokataa ana shaygu waana suuqu markuu hoos u jeesto jawaabta arday jawaabta siiya jawaabta jawaabta jawaab gacantaga fudee gacanta fudee gacanta fudee maasha allah waayahay su-aashaa si waafiya ayaa u saxday waan lagu hambaliyeyay waxaa sharaxaad igaysaa saborti maxaa looga jeedaa saborti waxaa la yidhaahdaa waa line horosanteera la dhigto waana meesha hoose oo suuqa laga soo celceliyo waa meesha hoose ee suuqa laga soo celceliyo waayahay su-aashida u dambaysa resistance maxaa looga jeedaa resistance isaguna waa line kale horosanteela oo la dhigo suuqa meesha ku koraysa uu gaaray oo laga soo celiyey hambalyada cabdikariim oo jooga bacaad weyn waa laamiga u dhexeeya gaalkacyo iyo garowe hambalyadiisa maqashiya hambalyadiisa maqashiya maasha allah maasha allah maasha allah cabdikariim ow maxaad kula talin lahayd ardayda adoo mahadsan ardada iyo macalimiintaba macalimiinta aad baa ugu mahad celinaynaa oo cilmigana soo gaarsiiyey annaga waana garanay noo soo sahlay ardaydana waxaan kula talin lahaa inay wax bartaan kana faa'iidaystaan macalimiintaana aqoonta ay noo soo sahleen oo sida fududka inay ka faa'iidaystaan si ay u shaqaystaan oo wax ugu haystaan
aad baad u mahadsantahay Allah ku barakeeyo codka iska xil insha Allah adiga iyo ardayda guubtay marka la hanbadaan leeyahay waxaan rajaynayaa in aad insha Allah qol kale orod ku gudbi doontaan hadii aad leedmo gacantana daji Cabdikarin gacanta halkii aad ku dhufatay daji waayahay ardayga ugu qoranta Cabdirsaaq active ardaygaas taleefankaaga dambeeyay ayuu soo qoraya Cabdirsaaq active maxaa kuu qoran bal qolka WhatsApp-ka level 2-ga igala hadal Cabdirsaaq active waa aniga kaliya soo qor si aan ku xaqiijiyo ardayna ka tagi ma insha Allah caawin wada siin insha Allah laakiin ardayga mobile ka dambeeyo aan isdhaafin insha Allah hadii uu sax yahay Cabdirsaaq active WhatsApp-kan ka raba WhatsApp-ka WhatsApp-ka qolka level 2 ka soo hadal Cabdirsaaq active of guard waxaan filaya level 2 kuma jirto Cabdirsaaq bal codkan ku furaya Cabdirsaaq was waad maasan tahay Ahmed Maxamed thank you Cabdirsaaq active codka iska qaad insha Allah aniga way la soo bood bu soo qorin leeyahay maxamuud cali waa yahay maxamuud cali waa kula soo boodaya hani xaaji gacanta kuma taagna mise waa hani cali cabdi baa ku qornaya Cabdirsaaq active insha Allah macallimaan la maqnaa si fiican kuma qornaa Cabdirsaaq qolkee ku jirtaa macal waxaan rajaynayaa in level 2 ku jiro level 2 oo checklistiga aha waa yahay level 2 waxaad ku soo qortaa Cabdirsaaq active ku soo qor balan ku arko okay man level 2 ku soo qor in hani cali codka ma sii furaya iska diyaar garow in maxamuud cali oo la anigana soo qabay isna codka ma sii furaya maxamuud cali insha Allah waad ku xigi doontaa hadii aad leedmo iska sii diyaar garow Cabdirsaaq fariinta ma soo qortay walaal Cabdirsaaq farinti wali ma soo qorin Cabdirsaaq okay way Cabdirsaaq waan ka boodayaa waxaan siinayaa maxamuud cali maxamuud cali mikrofoon ku furan soo dhaw hani baan ku xajinaa assalaamu alaykum ma la maqlay maxamed si wacmal wala walaal magaca waa saxan halkaa joogtay insha Allah nala wadaag ustaadi assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh waa maxamed cali oo jooga burco aad baan idiin salaamayaa haweenka Stanford maxamed cali oo jooga burco maxamed walaal goormaad nagu soo biirtay salaanta waxaa gudoonaada mahadsan waxaan idinku soo biiray 24-ka bishan hadda socota oo maalinkii jimcaha ahayd maantana waa 3 days ayaan ku jiray maashaallah horta bal maxamed cali hambalaysay maqashiya 4 days ayuu wuxuu ku soo gaaray qolkii labaad waa 4 maalmood oo keliya wuxuu la diyaar u yahay su'aalaha la weydiiyo inuu u gudbo qolka 3-aad waaye maxamed oo yaad u mahadnaqaysaa oo kusoo caawiyay kusoo tabantaabiyay oo wadada cagta ku soo saaray marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqayaa walaalkay saaxiibkay Axmed Cabdicas oo kulley haddeer tooladii gola jiray gruubka oo isaga laftarkiisu arday ah macalinkaygiina ahaa igu soo qaban qabiyay hawshan tan iyo maalinkii magacii Axmed Maxamed Xeesi Axmed Dulcas waana arday maasha Allah maasha Allah waliba levelka kugula jira maxamedna hambalisay maqashiya maasha Allah maxamed maquux ku jira qolka hadda ku jirta ku jira axmed baan leeyahay qolka ku jira isku mar baan u gudubna qolka Axmed Maxamed Xirsi baa la yiraahdaa waa shaqsiga ugu horreeya aan maxad celinayo mar labaad waxaan had weyn u celinayaa membership-ka jooga laastaanood Stanford-gas oo raaxadii ugu horreysay Ismaaciil iyo xubnaha kale la jooga oo magacyadooda aan ka wada bixi karin Ustaad Faisal Ustaad Maxamed Cabdirsaaq Broker Cabdirsaaq Cali Ibn Noocaas oo gruubkeena ka warnay iyagana aad ugu mahadcelinayaa.
ما شاء الله تيم كلا سعانا وضرنا أيوم هالعلنية وفيصل على عبد الله بكرة واتشي عاقلك وكرة واتشي عبد الصغر بروكر بكرة واتشي إسماعيل بوجهر مريء أنت بهمبلي إيدها تيم كلا سعانا سومالي فوركس لا سعانا هنبلي هل كناك سلامتين ما شاء الله ويا سدح سؤالات بنكو يديني يا محمد ودي أربعة يا سما استاذ دي أربعة هيا تفضل ويا سوقا قاب كيبان وقفا إذي كريا سوقا واحد وقفا إذي كريا استاذي سوقا لابد على شنب طبعا نصف هذا قده دار عشان أنا راح عفوا واحد وقفا إذي كريا لكن أذبو إنا سوق طلعك كل قيمه ويري هاي لما كان عاد جديد كل قيمه ذوقه حدي هو أنا السنين أيو شرح زكريا عبدي حاشي أيام مركب بس صح صغري نجمة ما شاء الله ينوى سعر صرع سي ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله جوابتي كوها بوند أيو بحي حقيقة دي فهم كاقو آد بو في عين ويا سؤال شاء الله بعدك ويديني وحوية وام حي لوت سايز لوت سايز ها لوت سايز كوي إن الحكم يسو قيمة على الخسارة يسو أو أدر كسوق مهوتيد إنه أوكا يدن كي أدو دلبتي بحدة إكرتي إنه فلوكا دن كي مو يعني دن كلا ذن وين أتمرك خسارة حاجة أتمرك حكم يسا أو قيمة جوان ويشا ويا سؤال شو صدحات أنك ويديني هدي أكون كي كتر تبغل دولار أو لعجة لوت سايز كأنك قلي يعني كم غنيا لوت سايز كأنك قلي سيروح نقارن يا 0.01 محمد عليه همبلية زي مغشية أو شو قام يقال هذا برعه همبلية محمد مغشية ما شاء الله همبلية سبليس ما هكلا بخيلنا نجا فيسبوك جاي لنا أول بإن شاء الله همبلية دي سا مغشية ما شاء الله ما شاء الله محمد علي محمد ترى لا تنسى أرضيده أضرب ما تصنعه نفسه كوبية هذا تيني رحمتي وحوي دين على تيم ككلي أنتي أن تيم كقصو بيري وحليله ما هيو رحمتي بل وحي أودي كرين ودعمته وحيد وحكة بنويتي ما شاء الله لكن أرضي لهم بقولي أرنا يا أم أرضي بينو يا هي أرنو أرضي لا يمكنه أرضي لا يمكنه وحوي آخرون بل أرضي هدي إبنه aynu wada ma sha Allah salaamaleekum aad iyo aad baad maasan tahay Allah kubarakayo taladaadana waa ardayda macallimiinta waa weelayaan insha Allah codkana iska xid gacantana insha Allah dejiso aad baad maasan tahay hani Cali Cabdi ayaan soo dhawayn هاني علي عبدي ولا الميكروفون كيسك قال حقا قويه ها استاذي ما دبا بي مقشا سفي عم بانكم مقلنا ولا المركه ورا له عاو دن وحاد هليس وا كسويناي ان سولو ولا دبا لو استاذي وقتي انو غدع كليا ديداي وا دبا استاذ ان هاني حقي جوقتا ولا له وحا جوغا مغالده مقديشو مقديشو غورما سومالي فوركس كم نقطه waxa ku soo biiray 16kii oo January 16kii January baad ku soo biirtay Somali Forex ah way ma sha Allah waa isla bishan aan ku jiray dhexdeeda ah waxaan i caawiyay ustaad Cawke iyo Karar ustaad Cawke iyo Karar aad baa mahadsanayeen hambalyooda maqashiya reer Muqdisho guuleysta caawa tiimka ugu badan ee gudbiya waa reer Muqdisho ma sha Allah Karar iyo awke halay maqashiyo hambaliyadooda iyo mahadnaqoodaba ma sha Allah ma sha Allah waayahay waayahay een hani walaal een haraba saddex su'aalood kaliin aan ku diyo insha Allah saanu ogaado fahamkaaga aanu ogaado marka diyaar baad tahayso ma insha Allah astaad waxtay waaye maxaa looga jeedaa uptrend uptrend waxa loo jeedaa suuqa markuu kor u socdo oo ah buy macnaheedu in loo galo oo marka suuqa kor u socdo oo buy loo galiyo ah downtrend waxa loo jeedaa
down trading waxay noqonaysaa suuq markoo hoos u socdo oo lug galay macnaheeda sal sal su'aasha saddexaad maxaa looga jeedaa consolidation consolidation waxaa loo jeedaa suuq marba dhinac qasabeynayo bayna ahayn salna ahayn hambalyada ay maqashay yahay Cali Cabdi oo joogta Muqdisho maasha Allah si xaraga leh ay saddexda su'aal ugu jeedaa ogaada ardaydani waa arday marka horeba level 1 level 2 iskama imaan level 1 afar ilaa tan cashar baa laga dhageystay oo ay soo duubeen oo macalin ka soo dhageystay oo uu soo saxay arday halka ka soo gudbay baa wuxuu yimid xagee level 2 just hadda waxaan u hubinaynaa oo kaliya waxa weeye in uu yahay ardaygii saxday soo gudbay ee codka soo dirayay kale waa hubin marka su'aalaha baa loo soo qaban saddex ka mid ah marka si xar ragala ayaa hani u gudbtay hani waxaan leeyahay aad iyo aad baan baasantaa waxaan ku hambalinayaa talada ardayda ee macalimiinta siinaysid soo dhow ustaad marka hore aad u mahadsantihiin ta kale suuqaani waxaan kama fahamsanay markaa kuu soo galay laakiin hadda aad waxa u maleysaa inay indhaha ii furmeen aad aan u mahadsantihiin caawimaadana siinaysiin markasta insha allah waxaa dhihi lahaa kaladna horaa loo dhaha aad iyo aad baad mahadsantaa hani gacantana daji codkana iska xil walaal allah ku barakeeyo guuleysa walaal insha allah waxaan ku rajaynayaa adiga iyo ardada socotaba level 3 oo technicala inaad si xar ragala u gudubtaan waayo waxaan usoo noqonayaa qolka checklistigation ku hayaa axmed maxamed wuxuu isoo qor khadka ay go'ay axmed oo khadka gacanta hadii zoomkaad ku jirtid gacanta soo tag insha allah waayo checklistiga yaa kale oo aanan siin oo checklistiga ku jira checklisti level 2 waaye waxaan filayaa way dhammaadeen maxamed geele xaaji iyo axmed raaga ayaa gacanta u taagan tahay codkan u wada furayaa saddexdooda sidoo kale waxay gacanta u taagan tahay axmed maxamed oo isagoo hadda gacanta soo taagtay maxamed cali maasha allah aad baan ku salaamayaa qolku kusoo qoray maasha allah buu leeyahay tibigii waa nigaa taabtay maasha allah maxamed cali burco adiga saaxiibada caawa tibigii waad garacdeen waaye axmed maxamed baan siinaya axmed sodhow axmed maxamed khadkan uu kaaga go-ayay waxaan filayaa khadkan kaa go-an sidoo kale maxamed geele iyo axmed raage waxaan filayaa levelka waa dhowahay axmed magacaagu sdaxaad halkaa joogtiin axmed microfoneka waa iska xidhay haddana hadda ma maqlaya ustaadi si fiican baan ku maqlaa si fiican soo dhow magacaygu waa axmed maxamed xirsi waxaan joogaa magaalada burco maasha allah waa ninkii haddeer ardaygaa gudbay keenayba haa waa aniga wey marka axmed maxamed xirsi iyo axmed dulcasna maadiga haa waa iska naanaystoon weye haa maasha allah maasha allah maasha allah soo dhawow saddex su'aalood baan ku weydiin doonaa haddii aad laydmo diyaar diyaar ustaad macalimiinta ku caawiyey horta adigana saaxiibkaa adigu kuu mahadnaqay oo yiri mudnaanta kuwa ninkaas aigula iyo tiimka alla asxaanood adiguna yaad u mahadnaqaysaa oo ku caawiyey aniguna tiimka alla asxaanood oo ismaaciil ugu horeeyo iyo ustaad salaamullah ayaan aad ugu mahadcelinayaa iyo guud ahaan bahwaanta forkis maasha allah guud ahaan bahwaan somali forkis si gaara igu hambalyaya sheekh ismaaciil oo jooga lascaanood oo markii labaad aad maqlaysaan in loo hambalyeynayo oo ardayda burca joogta si wacan u caawiyey ismaaciil aad buu mahadsan yahay waana inta badan macalinka zoomka xidhiidhiya ama inooba daara zoomka ilaaliya weeyaan inta badanba aad buu mahadsan yahay ismaaciil guuleysan ayaan leenahay maasha allah caawa waan ku faraxsanahay laba arday oo burca jooga inaad soo saartay axmed oo saddex su'aalood ma ku weydiin doona insha allah diyaar baa tahay soo ma diyaar baan haystaa diyaar su'aalihii saaxiibkaan weydiiyey unbaan ka daba tegi doonaa haddaa laydme suuqu markeybu ugu fiican yahay inaan galo ma markuu uptrain yahay ma markuu downtrain yahay mise markuu consolidation yahay the best time suuqaan raacaya waa markee suuqu marka xagga trendka ama directionka laga hadlayo jihaadu u socdo
هدو اب ترند يهين و تراعي كرتا وعن يهي هدو دون ترند يهين و تراعي كرتا لكن سوحون باك سكيل عالنا ساون مكو consolidation state كيكو تشري آن محاي تردين عنا ووسعون هاي سكيل عالنا ساون شوابت عرضي شوابت يسيا شوابت يسيا ما شاء الله سيق روح بضان روح بضان اي اوكلا ساري اب ترين داون ترين يا رانجن ماركت سؤال لبدا في دون حوية رانجن ماركت كم مقع كلا لو يقان اي هربا وحلو يقان consolidation بلو يقان وحلو يقان consolidation بلو يقان مقع كلا صدحات اي راعي او لو يقان رانجن ماركت سان كو بسيدا يا عاوة اف صومالي بيوش مقع كلا لو يقان وسوق أن شهي سنين ومحي تولي أن شهي صحة هاي سنين ويو محي تولي ماري سنة يون وسوق إلى ماري سنة أحمد محمد حرسي أما أحمد محمد دول عسو تشوغا مغالا برعو واو قد بيسونا حنبالي دي سنة فيسبوك أنا أركو خير فيسبوك نشير قرية فيديو إن شاء الله شير الله تابسي إن شاء الله شير تابسية شير تابسية ما إن شاء الله محمد علي وصاحبك أما معلنك هاجي وكله قد بيعه وكان مهرد إن شاء الله وحرجيني يعني أتقولك كلام يدك والصعداء قدوتان فاركس كنوع كوف يعني يا مرك الله بالله بقى ما صدق صدق الله شقيه أي كوف يعني ويا يا أدم مثلاً تلاذ هذا أحمد ومحس أرضا كلة نلاج هذا سو كوبيا een koban waxaan kula talin lahaa ardayda waxa weyn ee maxay tusay ardayda faa'iido waxa weyn waa inay wax bartaan ee isla kaashadaan ee waqti badan galiyaan ee waqti inputka energyga iyo maxay tusay dadaalka iyo aqoonta aad gelisay suuqan bay faa'iido ku xirnaanaysa marka si guud waxaan kula talin lahaa ardayda inay wax barashada xoog ka saaraan hada ganacsiga xoog ka saaraan boqolkiiba boqol wax xoog ka saaraan way wax barashada aad u dhisantaa keeni kartaa aad wax badan ka faa'iido suuqa aad baa maasantiin aad iyo aad baa maasantaa Axmed codka iska xid microphone-kan xid insha Allah gacantana daji aad baan ku salaamayaa hadaba waxaan mar kale u yeeriyaa qolka confirmation checklist 1 level 2 waad maqlaysaa man filayaa yaan ka tagay oo qolka ku jira leaderadana waxaan rabaa inay la hubiyaan qolkaas haduu jiro qof aan ka tagay inay ii sheegaan haye ما هيو؟ أحمد راجي قلك أبو كجرا الله قف كالي مجرى تشاكليستيك أحمد وانود ميي أحمد وحان حرسي وقد بي قعانت بحيو تاكتا الشافعي شافعي وقولك ولا تشاكليستيك قل هذا قولك تشاكليستيك شافعي وهذا المغلسيت فرينكو صغر أرضي ذا قد بي ساوا قولك كتشرت الليفل 2 أي هايام اي كونفرميشن تشاكليستي 1 اي ولي سابكا قولكاس شافعي ما كنت شفتها يس وشافعي ها وما كنت شفتها اوكي واك واركا اوكي شافعي سولو ما قاعد وصلحني لك تشوف ان شاء الله هلا السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته شافعي سولو استاذ الدواء هي كم قاعد وصلحني هو شافعي محمود الظاهر waxaan joogaa Turkiga Shafiici oo jooga Turkiga waa Shafiici gormaad kamid noqotay Somali Forex waxa kamid noqonay 18 December 2019 okay waa gar maashaalla macallimiinta aad u mahadnaqaysid mid ama laba ama saddex kuwa ku caawiyay kugu wanaagsana waxa waa Deeq Abdul Ahmed Maxamed Abdul Qadir Saud Khanimbo iyo يا عاقلك استاذ عاقلك ما شاء الله محمد عبد القادر يا عاقلك ما شاء الله هم بليده يقول سو قرا محمد عبد القادر يا عاقلك محمد عبد القادر محمد عبد القادر او كسو قال كايو هم بليده يقول سو قرا ما شاء الله ان واي هي ثلاث سؤالات بان كويديني يا ديار بتسما ها ها استاذ ها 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 su'aasha koowaad ee aan ku weydiinay waxa weeye haddii waxa ku jirtaa level 2 qof baa ku yimid wuxuu ku yiri
toban kun oo doolar baan ku dhibayay lacagta ay ugu shaqeyn ma ugu shaqeynaysaa haa iyo maya may jawaabta isiya may Allah ay kaala dhe haye ma saaxib soo khaldinigaas استاذ ميا استاذ ميدا كو شيغا استاذ دورت انا هاد ليفل 2 هاي انا تنفتي كرسون مرك العك كل عك اسلام انا قساري وا مرك دب واي مرك وحا دينا كيميا كو ديلها لكن هاو شيغلا ان سيدو فعن او كي لوك شخصتو ثانك يو سيدو فعن بدو شيغا ما سنتاي سؤالش سوا اد صحدي سي خا رغلا ولي وا سو تورتي ميا ايا تري warkaasna waan qaatay waayo waan ka digna mar walba in ardaydu dad baan niyad jabin iyo lacag la ordaya lacag ku dhiibanaya dadna waxa way wad qasaarsa mustaqbalka aanu ku ciyaarayaa dadkaas marka way in ardaydu ka taxadaraan iyaga lacag ka dhargi doonee way in ka taxadaraan inta wax baranayaan in lacag bini aadam leeyahay in ku shaqeeyaan taa waa isla qaadanay waan in soo qor hadaan isla fahanay su'aasha labaad raayna ku dhawaa weeye account ay ku jirto $200 lotteska lagu galiyo ee ugu macquulsan muxuu noqonayaa ee 0.01 0.02 ila 0.03 ila 4 e 5 oo google ka macquul hadii macquul oo saas loo si fiiri waa su'aashan ku weydiinayaa anuu waxaan rabaa hal jawaabood $200 ayaan haystaa oo riyalkan ugu jirta lotteska lagu galiyo $200 muxuu noqonayaa hal jawaab isii 0.03 0.02 استاذ كسعيلها مر وح سكرين كي موجودة استاذ ها هاوجة ترين لينك هاوجة محوية محوية عاوني يا محلو استعمالة بل صرحات وكوبنة يستيوح وقبني ترين لين ها ان ترين لين حوكا عاونا ترين لين يصبر your support and assistance waa horta een hal cashir waay marka trade line ka wuxuu ku caawinaa een ina smistid een xariif mo suuq ma kuma shu ku dhacay iyo meeshu ku soo laabtay ina smistu ka caawinaa ma sha Allah hanbaliyo shaafici waad gudubtay trade line support resistance level 3 waad ugu tagi doontaan hadii la idmo laakiin concept guud oo baan ka rabay waadna ii sheegtay shaafici waa gudbay hanbaliyada shaafici hal ay maqashiyo ambaliyada shaafici ma sha Allah halay maqashiyo ee shaafici talada ardayda siinaysa waxa noqonaysa staad talada bixna waxa noqonaysa een warin meesida ee wara ka haro thank you gool baan ku rajaynaya warin meesida war ha ka haro marka fogaasan ku soo wareejinaya leaderadan ku soo wareejinaya ma jiro hal arday oo gacanta u taagan tahay ma jiro qolka checklistiga hal arday oo diyaar u ah waan ka tagay waxaan filayaa inaad idin wada arkayaan Cabdiqaadir Muusan markii uu horeysay u yeeray oo jooga Muqdisho Cabdiqaadir soo dhaw Cabdiqaadir Muuse ee wadaway ee dhamaan ardayda iyo liidarada intii maqleysa waa salaam aleykum warahmatullahi wabarakatuh kolay Cabdiwahab la yiraahdaan wacay waa asagana kolay waa seexdan u maleynaya marka dhamaan liidarada waan salaamayaa soo dhawaadan leeyahay soo dhawaada talada aan bixinayaana waxaan u maleynayaa macallinka si fiican u maqlameen su'aashii uu weydiiyay marka talada aan bixinayo guud ahaan waxa waaye liidaradana waxa qabadkii ay qabteen uu muuqdaa oo sadar muuqda su'aal ka dhan ayay Soomaalida dhahan ardaydana sida liidarada kale inay u shaqeeyaan ayaa la doonayaa inta Soomaali oo dhan
ay fursadan ka faa'iidi karaan oo maratay ay maratay noqonayaan dad madax bannaan oo xurriyad dhaqaale leh. Marka intaas ayaan maratay soo gudbinayaa oo dhammaan tiimka iyo dhalinyarada iyo ardayda dhammaan soo gudbinayaa. Anagana hawsha waa wadnaa oo dee maaragtay si fisikaala iyo si in fisikaala intaba waa u wadnaa. Marka dhammaanna waxaan rajaynaynaa dadka inay la mid yihiin ardadana intaas ayaan u dardaarmay. In walba markii uu tiimkan kusoo biiro ayaa waxaa fuuleysa mas-uuliyad ah inuu dadka fursadan uga faa'iideeyo sida macalimiintaba ay sameeyeen. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ood mahadsan tahay Cabdiqaadir Muuse oo ku sugan Muqdisho, liderada ugu caansan ee Somali Forex ee Muqdisho jooga. Taa aad bay fiican tahay. Waxaan siinayaa Salaamullah oo ahaa macalinkii ugu badnaa ee ardaydu ay lahaayeen. Waa mahadsan yahay, waa mahadsan yahay, waa mahadsan yahay. Salaamullah, maxaad dareemaysa caawa markii ardaydu ay kulahaayeen hambalyo hambalyo mahadsan ay lahaayeen? Meesha baad haystay caawa, bal dareenkaaga iyo nala wadaag. Maashallah dhammaan macalimiintu wasalaamaya iyo dhammaan ardada. Maashallah dhammaan timaha soo kordhin karaan macalimiintu ku wada farxayaan haddii ay arkaan ardadooda oo galaasba galaas uu gudbaya. Hadda sidaan wada ognahayna xiisadaha aan ugu jecelnahay waa xiisada hadda caawa kale aan waqtiga dheer ku qaadanay oo la yiraahdo miraha ardada. Marka macalimiinta si aan macnaha wada jir ah waxaan ugu farxaynaa dhammaanteenba in aan macnaha aan ku ardada ay gudbaan. Gaar ahaan marka aniga waxaan si gaar usii farxayaa ardada 24 saac inta badan maalmihi ila soo xiriiraya ama cashirada iisoo duubaya ama maxaan ilaahday si gaar ah hadda maalmahan xafiiska Muqdisho booqashadiisa aad ay noogu badan tahay maasha allah. Maanta ugu dambeysay waxaan u maleynayaa ilaa 20 arday ku dhawaad xafiiska inuu soo booqatay. Marka faraxdin gaara ii tahay arrinkaas. Marka ardaygana waa aadan kaga mahadcelinaynaa galabta 4 iyo barka xiisadii aad bilowday caawa xilligan ku joogtaa oo 11:00 10 daqiiqe inoo dhiman tahay. Marka dhammaan macalimiinta ardada gaar ahaan ardada waxaan ka codsanayaa inay usoo dhaceen macalinka oo 7 saac ku dhawaad ah isagoo weliba dhahaya full energy ahay ku dadaalay inuusan arday u gacanta taagan uusan ka tegin. Marka faraxdinteeda waa mid aan ku sheegay oo ah gudbinta ardada inay gudbayaan inaan si guud ahaan ugu wad farax. Marka maasan tahay waayahay aad iyo aad doon maasan tahay. Waxaan siinayaa kelmadda ugu dambeysa Fahmi Hufan insha allah. Liidaro fara badan baa saaran laakiin waqtigu inoo saamix maayo waa goor dambe insha allah. Fahmi, kelmadda ugu dambeysa dardaaranka soo dhawow inaan xidhi insha allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maasha allah, maasha allah, maasha allah. Midhaha Sunforex daruurteeda ayaxay ka cad yihiin. Maasha allah tabaarakallah, waa qorax soo baxday oo aan sacaba lagu qarin karin. Waxaa intaa ka markhaati kacaya caawa ummadda dhagahooda ku dhageysanaysay dulqaadka macalinka, inaan laga daalaynin, inaan la dhibsanaynin, diyaar loo yahay in ay maxaa la yidhahdaa ka gudbaan waxbarashada. Waxaa intaa dheer iyadoo lasoo bandhigo waxa ay u baahan yihiin oo baahidooda oo laga caawinayo xaggii aqoonta. Intaas oo dhan isku soo duuduub waxaa la yidhi BML gudanba isugu soo shubmaane. Sunforex waa hogaamiyaha saxda ah ama daadiyaha daadihiyaha ama rugta saxda ah ee aad ka heli karto caawimo iyo iyagoo kugu hogaaminaya ama kugu maxay ahayd tahagaya bartii ugu saxnayd ee aad ka heli lahayd cilmigii aad kaga shaqaysan lahayd Forex. Sababtoo ah waxaan ka markhaatinahay in meelo badan oo hadda dalkeenii kamid a dhibaatooyin badani hadda ka jiraan trustigii uu yaryahay iyo dadka in aaminaadii ay yartahay. Marka waxaasoo dhan si aad uga kaaftoontid, soomaalidu waxay tidhahdaa biyo sacbadaada lagaga dhargaa. Waxaanu kugu yeedhaynaa inaad waxbarato gacantaadana aad barito u aydo. Waxaad barato adaa iskale, hantidaada adaa iskale, adigii hantidaada waxa idiin dhexeeya brokerka ay yihiin la maraayo. That's it. Waa inta waqtiga oo dheeraaday lagama gaadhayo maxaa la yidhaahdaa hadal badan wax laga hadlana male.
walaalaha aan cusub ee caawa cusba ama facebookyada ka daawanaya waxaan idin leeyahay dhegtiina iyo ishiina idin macalina walaalaha aanu kasoo casunay gruubiska xogta xogaha laga soo casumay idinkana waxaan idin leenahay maalintii idin dhaaftaa waa maalin idin dhaaftay qofkii duruufi hayso ee aan awoodi karaynin akademiyada si toosa in ugu soo biiro dhanka marketingka ha aado account yar oo $17 ha furto arday buu heli karaa u baahan cilmigan arday ha ku soo xidhiidhiyo si isagana ay uga soo baxdo wixii uu isaga diiwaangelin lahaa marka adduunyadu waxa weeyaan hal dhagax ama IML waxa weeyaan hal dhagax oo aada laba shimbiroodkooda dilayso haddaad labada isku darsato adigii awooda haddaad waxbarashada u baydho waxaad noqon doontaa professional trader haddaad market noqoto oo ah cilmi weyn oo la barto laftirkiisu waa option kaloo kuu furan intaasaan kusoo gabagabaynaya waxaan idin leeyahay kulantin dambe oo xiiso leh ilaahay waxaan ka baryayaa inuu khayr inoogu kulansiiyo meel kastoo aynu dunida ka joogno assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu